wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska Soomaaliland Marwaahinta Jaama Xirsi Gaani ayaa kulan isxog wareysi ku saabsan nidaamka madax taabashada shaqaalaha dawladda la qaadatay isuduwayaasha laamaha dawladda ka howlgala gobolka Saaxil waxana kulankan oo ka dhacay xafiiska baraasaha gobolka Saaxil goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka iyo xogayaal fulinta dawladda hoose degmada Barbara waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay'adda shaqaalaha dawladda waxaana sharaxay ujeedka kulankan wasiirku waa gudoomiyaha guddida steering committee-ga sida darteed waxa maanta aanu ugu soo baxnay kormeer wasiirku hogaaminayso bal isxog wareysi indha-indhayn iyo tala wadaag si ay wax u socdaan maadaama oo iyagu korka ay ka maamulaan hay-adda shaqaaluhuna ay tahay fulintii barnaamijka baraasaafka gobolka saaxil axmed maxamed xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi maanta halkan kormeer ka samaynaysa oo uu ka wakiil yahay xogaynta iyo wasiirka gudoomiyaha u ah marka hore gobolka waan idinku soo dhoweynayaa marka labaad waxay diyaar u yihiin isuduwayaashu inay wixii xog ah ee looga baahdo ay ku siiyaan shirka waynu ka wada qayb galaynaa laakiin muhiimaddu waxay ku socotaa in isuduwayaashu ay xogta nin walba wasaarad buu dee wakiil ka yahay dad mas-uuliyiinahoo waaweyn oo shaqada kusoo dhex jira ilaa maalintii ribonka la sameynaa waatihiin marka idinkaan idinku soo wareejinayaa wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska Soomaaliland Hinte Jaama Xirsi Gaani oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka safarkeeda waxayna sidoo kale ay ka hadashay halka uu marayo qorshaha shaqaalaha howlgobka sidaad wada ogsoon tihiin waxaa dalka ka bilowday nidaamka madax taabashada ama reformka shaqaalaha ama tayeynta qofba sida uu yaqaano kaas oo bilowmay Maarj taabagelintiisa 16-kii buu bilowmay ama 16-kii 2016-kii balse waxa uu taaba galay oo lagu guuleystay inuu dhaqaaqo bishii saddexaad ee 2018-kii kaas oo Ilaahay mahadii ay hay'adda shaqaalaha iyadoo kaashanaysa World Bank-ka ama Bangiga Adduunka ay ku guuleysatay Jamhuuriyadda Soomaaliland minbaran ilaa iyo haysimo ilaa selil ama seylac inay soo tiro koobaan ilaa Buuhoodle inay soo tiro koobaan shaqaalaha dowladda ee joogay taasoo runtii chance wanaagsan siisay in badan oo shaqala ayd oo ka mid ah aqoonyahanka bulshada Soomaaliland shirkan maanta iyo waxa uu daaran yahay runtii shirkani wuxuu daaran yahay waa laba qodob marka koobaad inaynu isxog wareysano oo isweydiino muxuu bedelay reformkii aynu sameynay ama madax taabashadii oo ka isuduwayaal ahaan aanu jecelnahay inaanu idinka ogaano maxaad isleedihiin haddii lagu kordhiyo way ka sii wacnaan lahayd talabaad iyaduna aan ka maqnayn waxay tahay waxa looga jeeday in la helo maamul daadejin dhaba kaas oo aynu rabnay in uu gaaro adeegu qofka iyo halkii uu ka baxayay oo loo dhaweeyo bulshada adeega la siinayo adeega aynu bixinaa ma yahay mid tayo leh oo bulshadeena runtii anfacaya ama raali gelinaya qaabka aynu inagu se ugu adeegnaa ma yahay qaabkii la doonayay mise waxbaa ka dhiman waxyaabahaasoo dhammi waa waxa aynu rabno inaynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu iska wareysano waanu u baahanahay taladiina runtii waxaanu halkan u nimi inaanu idinka ogaano waxa loo baahan yahay in la bedelo iyo waxa loo baahan yahay in la kordhiyo intaba runtii anigoo u mahad celinaya hay'adda shaqaalaha dawladda oo aan leeyahay waxay qabteen hawl waqti dheer qaadan lahayd waxaa la diyaar gareeyay dhammaan shuruucdii ay u baahnaayeen shaqaalaha dawladdu oo uu u horeeyo xeerka howlgabka ama beeshinka iyadoo wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska hay'adda shaqaalaha iyo World Bank-ku ay iska kaashanayaan runtii waxaa eebe mahadii suurtagal inoo noqotay inaynu 2022-ka bilowno haddii Ilaahay ka dhigo dadkeena mudan in la maamuuso in aynu maamuusno oo ay ka fariistaan shaqada oo ay nastaan
iyagoo markaa helaya mushaharkoodii in ku dhow taasi waxay suuragelinaysaa inay shaqo abuur u soo kordhiso da'yarta aqoonyahanka ah oo ay jaanisyada badan ka faa'iideysan doonaan 3500 biidmillaahi raxmaan buu qorshuhu yahay isku darka ciidamada iyo shaqaalaha madaxa bannaan ama shibiliga ah in ay haddii ilaahay ka dhigo beshin galaan maslax salabaan 8 telefishinka ariel berbera anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaa heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir